Kuso dawada kombatia A+ exam number 901. Asharkenu uxu kusab senyahay BIOS and UEFI tulis. BIOS maha loso gabsaday wasu ashas ina iswedinu. BIOS ka waha loso gabsaday Basic Input Output System. Wa Basic Input Output System. BIOS ka marka maha laga ladilniya ama maha qabta, shaqada qabta. BIOS ku marka kowad wa software yar oo ku jira chip ka loo yaqaano non-volatile chip oo motherboard-ka ku dhagan. Non-volatile chip waxa kale loo yaqaana wa ROM memory. ROM waxa loo soo gaabsaday read only memory. BIOS ku wuxuu kale controla sida uu computer-ka u soo kacayo iyo sida loo soo loading loogu sameeyo operating system-ka memory-ga. OS hadda aragto waxa loo soo gaabsaday operating system. Operating system ku marka ma ahan oo kaliya Windows. Windows ayaa caana balse operating system ya kale ayaa jira sida OS, X iyo Linux. Waxa kale oo BIOS oo qabta inuu qeexo ama configuration ku sameeyo hardware-ka computer-ku uu ka kooban yahay. Haddaad aragto meesha ay ku taalo note waa wax yaabo cilmi ah laakiin aan ku jirin shahaadada markaad qaadanaysid imtixaanka A+ka laakiin waa wax ku anfacaya markii aad shaqada aad qabanaysid sida Apple Systems ama Apple Technology waxyaalaha ay isticmaalaan oo kombiyuutarada ay u isticmaalaan BIOS waa kamid yahay balse sida aan u naqaano BIOS oo Intel based-ka ah ma ahan waa mid ay ayaga u gooniya ay ayagu ay gooni u sameysteen mana u baahna wax maintenance ah oo waxa waaye waa waxaad arkaysid xataa ma ahan device support. Device support-gu wuxuu u kala baxaa labo waa input iyo output. Ama waa wax kombiyuutarka wax gelinaya ama waa wax ka soo bixinaya. Input-ka waxaa ka mid ah keyboard-ka iyo mouse-ka hadaan example ahaan u soo qaadano. Output-kana waxaa ka mid ah hadaan labo example ahaan u soo qaadano monitor-ka iyo printer-ka. Marka BIOS-ka device-ada oo suburgareya waxa waa wuxuu u suburgareya waxay tahay in uu uga turjumo ama u dhaxeeyo CPU-ga iyo device-kaas. Waxaa jira marka laba nooc oo device-yadaas ah. Labadaas nooc waxay tahay configurable devices iyo non-configurable devices. Configurable devices ayaa waxaa ka mid ah sida hard drive-ka, RAM memory-ga, CPU-ga iyo expansion slots-ka oo sida graphic card-ka kale. Non-configurable devices kana waxaa ka mid ah battery-ga motherboard-ka ku dhagan iyo internal speakers. Virtualization. Virtualization-ka waxaa laga kontrooli karaa BIOS-ka balse hadii uu CPU-ga yahay AMD ma u baahnid sababtoo ah option-kanu waa turn on by default balse hadaad isticmaalaysid Intel processors ama Intel CPU hadaad isticmaalaysid waxaad u baahan tahay inaad BIOS-kaaga inta gasho aad on ka dhigto. Intel processors markaan dhahayno dadku waxay yaqaanaan Intel i7, Intel i5, Intel i3. So hadduu processor-kaagu hadduu yahay Intel, by default virtualization-ku on maaha. Kalmadan virtualization wax la yiraahdo Soomaali lagu sharixi karo ma jirto waa in sidee loo qaataa virtualization. Haddii aan ka gudubno oo u gudubno qaybtan BIOS-ku maxuu kala qabtaa? BIOS-ku waa uu ka madax bannaan yahay operating system-ka. BIOS-ku kuma xirna kombiyuutarkaaga inuu ku jiro Windows kombiyuutarkaagu ama uu ku jiro wax Linux ah ama any operating system ay ku jiro kombiyuutarkaaga ma u baahna sida uu u shaqeeyo BIOS-ku. BIOS-ku automatically ayuu wuxuu sameeyaa configuration ayuu system-ka ku sameeyaa. Sida ka soo qaado kale, haddaad kombiyuutarkaaga memory-ga ku kordhiso, RAM memory ayaad soo qaadato 1 stick ayaad gelisay. Ma u baahnid inaad BIOS-ka barstid RAM memory-gaas. Waxa u baahan tahay kaliya marka koowaad markaad device-ku xiriirisid kombiyuutarkaaga waa inuu horta dabku ka baxsan yahay oo kombiyuutarkaagu dansan yahay. Taasuna waxa waaye waa wax aan wada fahansanahay, kombiyuutar daaran waxba lama geliyo. Markii aad RAM memory-ga aad ku xirto, oo soo daarto kombiyuutarkaaga, si automatic ah ayuu wuxuu u qaadanayaa RAM memory-gaan ayuuna u aqoonsanayaa kamiga uu yahay iyo baaxadda iyo speed-kaba. BIOS-ka haddii reset lagu sameeyo, wuxuu kombiyuutarkaagu isku celinayaa sidii kambanigii soo saaray oo ugu talagalay.
haddaad rabtid marka inaad isticmaasho bioska, biosyada cusub ayaantan waxay la imaadaan inay inaad mouse-ka aad isticmaali karaysid oo dhaqdhaqaajin kartid sida hadda u dhaqdhaqaajinayo mouse-kaygo kale, balse biosyada aan naqaano normalka ah badanaa waxaa loo isticmaalaa waa keyboard-ka adoo isticmaalaysid calaamada plus iyo minus ama tab. Waxaa jira biosyo badan oo siborgareeya, waxaa jira keyboard-ka F5 iyo F6, marka waxay ku xiran tahay kambaniga sameeya, balse ma aan kusoo koobi karno hal cashir bios kasta, balse waxaa u baahan tahay adigu inaad fahamsan tahay generalka, inaad fahamsan tahay biosku marka sida uu u eg yahay muuqaal ahaan. Haddii loo fiiriyo waa kana kanoo keliya maahan bioska, oo muuqaalkan oo keliya ma lahan. Kambaniga sameeyey bioskan iyo muuqaalkan leha waxaa la yidhaahdaa American Mega Trends ama AMI Incorporated ayaa la yidhaahdaa. Marka muuqaalkan ayuu u eg yahay, balse haddaad mid ka mid a haddaad samayso ayaga dhan waa taqaanaa. Haddaad fiiriso marka meeshan change value by plus and minus, inaysan si fiican u muuqana dhici karaysa, balse way ku taallaa xaggaas. Waxaa kaloo samayn kartaa to select item, inaad fallaarta kor iyo hoos aad aado. Haddii aad rabtid inaad ku laabatid optimize the default setting, waa F9 u badan tahay inay tahay, balse hadda waxay ka dhigeen inay F9 optimization inaad ku samayn kartid. Haddaad rabtid inaad ka baxdid oo safe garaysidna waa F10. Haddaad rabtid inaad ka baxdidna waa escape, waxaa taabanay keyboard-kaaga ayaa escape taabanay. Nambaradan ama xarfahan meeshan ku yaalla oon ka hadlayo dhan keyboard-kaaga ayay ku yaalaan. Wax oo hadda aan kusoo kordhinayno kale ma ay jiraan, waa sida loogu talagalay. Haddaad meeshan fiiriso wuxuu kuu sheegayaa frequency-ga iyo information-ka dhan, laakiin meeshaad joogtaa huwa advance oo main screen-ka bioska ma ahan. Cashirkeennuna intaas ayuu noogu